وكاس هذا وحصوه على وركي هذا مرة وحانا نصح يواني لوي ديبوتي غفانا وجير كاونتي وجير أحمد علي ويرار ما شنو I'm very sorry وحاربا وركي يرى الفيديو وحانا مهد وين علينا يا مدحوين حسن الشيخ وأن وقت يوم مدحويناها أن زايد سكول الشقيني يا مدحوين شيخ شريف مدحوين ديني يا سبيكر كيني هوري يا مدحويني ساوث ويست يا ولالكي صاحبكي وزيركي هوري يا مدحوينها مدحويني هوري قول مذوك سوماليا وحيدة هلا إسلام ونسنجرين هدي ونسطو مال كقوبين جرين أي كقوبتا هذا حنو مرينا يا سوماليا داد سياسين أو أول ونسنجرين أي هذا ونسنها مرقا ميلا بدنا لغا قوانا يا أنك هدانا هاي جالية دا أما سياسين تا أما بلشدا سوماليات اي وطن كا كينيا أنك وحارنا سومالي او دقن او نبتقلية يحسلوني او مدحدة سومالي دا ميلي جيران اما سياسي هذان او دولة دولات اما سياسي دولة دا فبرتا وحارنا وقت كستا الي ادنيان امدا يا شعب كالصوماليا او توضا ايتن امدا ايتن امدا هر مريان انك ودك كينيا تاريخ ايان لا نهي او قف ترتري كرين مركي تاريخ ده لقور هستر ده لقور دولة كينيا انتي اقبتي صوماليا الى وقتك بربركا ودن اقبتي ادونك مجرو دادكي قوتيك سودوي انا كاهين او مانتا الى مانتا قوتيك صوماليا دادكا مغنجليي او قوية دي اللبات وانك ودمدن جيرانك هدأت قرب أرديسين وقتها سوي جيران لكن سومالي ما سودو وينين دولة دي هورة او مركي مدحوين موي وجري يا مدحوين كباكي دولة دي سومالي دي بو سوديس ايام waa lagu dhisay egi laga reebati arta waa lagu dhisay wadanka kenya maantana alxamdulillah soomaalida kenya iyo soomaalida ku nool kenya meel ay ka imaadeenbo qiimo iyo sharaf ayay ku joogaan wadankaas dowladan ka muuqana baarlamaanka ka muuqana maxkamadan ka muuqana jaamacada carruurtana ka muuqan ganacsigan ku jirna marka waxaan rabnaa soomaali oo mid ah madaxweynayaasha meesha fadhiyaan iyo madaxweyne deni
ee madaxweyne Axmed Islaam waxaan idin ka baryaynaa inaad ummadda Soomaalida loo tanaasulo, laisku keeno, la mideeyo. Madaxnimada maanta ay jiri berrinba jiri doonto, dowladda maanta way jiri berrinba jiri doonto, laakiin shacabka iyo waddanka uu jiri doonaa. Marka anaga maanta waxaan idiin wadnaa message oo reconciliation ah oo laisku dulqaato. Siyaasiga wuxuu leeyahay dhib badan buu leeyahay, waa guurka oo kale. Siyaasiga bed of roses maho, waliba waddan hadda soo kacayo oo dhibaatooyin badan soo mare. Marka waxaa la rabaa experience-kii siduu Sheekh Shariif uu dowladda ku waday in la weydiiyo. Madaxweyne Xasan Sheekh in la weydiiyo, Prime Minister-yaashi hore in la raadiyo oo aqliga laisku keeno oo markaasayto Soomaaliya hal meel loo jiheeyo. Annaka nasiib darray noo tahay inay madaxda Soomaaliya iska qabsadaan, inay madaxda Soomaalida ay dad kale ay raadsadaan. Xarabna inika dhexdiina annakana diyaara idinahay. Odaygaasaa noo weyn. Waxaa wuxuu jiraa 80 buu jiraa weli madaxweynaha waddanka annaga uula tashada. Annaga tashada waxaan dabaaldegaynay maalin la yidhaahdo Moi Day. Waxaan sugaynay inaad dabaaldegaa samaysiin Xasan Sheekh maalintiisa ama Sheekh Shariif, laakiin waa nasiib darro. Sheekh Shariif waxa hadda eeboor kama bixi karo. Marka madaxdii hore waa in la sharfo, Sheekh Shariif waa in la sharfo, Sheekh Xasan Sheekh waa in la sharfo. Marka Soomaaliya waa in laisku dulqaato. Ugu dambeyn, maamadii hore waa idii dhibay, mid kale idii dhibayaa. Laba nin baa meel isku raaceen. Waqtigii salaada markii la gaaray ayuu midna wuxuu noqday imaamkii, midna wuxuu noqday kii ku daba tukanay. Kii imaamka markuu salaadii u xirtay la rabay inuu akhriyo faatixada, wuxuu akhriyey ataxiyaad. Kii daba taagnaa muska amase wuxuu yidhi markaad fariisato waxaad akhrin doontaa suubi. Markaad fariisato waxaad akhrin doonto ee suubi. Hadda inika Soomaaliya saan u arko meeshii laga rabay inaad faatixada akhrisiin yaa ataxiyaadka ka bilowdeen. Marka tig ismu noqda. Maanta waa idiin imaanay madaxweyne. Annaka dadka waxay isweydiiyaan Kenya interestkeeda muxuu yahay. Annaka interest kale ma qabno. Interestkana waxa weeyo Soomaali oo nabad ah oo degan. Midda labaad, interestkanaga muxuu yahay Jubbaland. 800 oo kilomitar oo xuduud aan la leenahay annaka Jubbaland. Waxaa qasab ay nagu tahay national security interest-ka waddanka annaga wuxuu ku xiran yahay Jubbaland. Aniga nila hadlaayo degmada liga soo doortay 143 arday oo jaamacad ayaa hal maalin lagu dilay. Ciidamadanada maalin kasta meeshan joogaan oo ku dhammaadaan ayagoo ummadda Soomaalida ilaalin, ayagoo ummadda Kenyana ilaalin. Haddii maanta Jubbaland ay tagto nabad ay hesho, Soomaaliya ay nabad noqoto, annaka 1 minute ma sii joogayno Jubbaland. Ciidamada Kenyana farta ayaa lagu fiiqin. Ciidamada Kenya waxay ku joogaan
سوماليا مدعى أمسون إذا ماذا كينيا وسيدي إذا ماذا إثيوبيا وسيدي إذا ماذا بروندي وسيدي إذا ماذا جيبوتي مركانا قوة discrimination هنو سمينينا مدارنا كسمايو أو قيمارة إذا ماذا كينيا إذا إذا خبتين مركو مزي حاجوها وزير كدفاع مركا ولا ليال نبات بعيدي كيني وحارنا دولة جوبلاند دولة بونتلاند دولة جولمدوك ساوث ويست all the region in لسكو إمارو إيه دولة ملحوين فرماجو وقامين أيو عام من نمو مجيسين إنكو ميد أي سومالي دا كينجا إذا كفانيسا إنكو ميد أي سومالي دا جيبوتي إذا كفاني marka nimay oo nagu noqonina islaantii uu san jirin oo uu satay oo meelo badan ka gubtay aan nagu noqonina marka soo dhawaada waxaan ugu dambeeyay aan apology ka wada governor Wajir governor Garis iyo governor Mandera oo dibadda ku maqan waxaan mahad weyn u celinayaa deputy speaker ka baarlamaanka senate ka Soomaaliya walaalkay Abshir Ahmed وأسألنا ماشين جوه وحنونا هاي جبل عن هنولاتو سوماليا هنولاتو دولة جوانيت كمان جيران بق سوماليا هنولادان ملحوين الإسلام وحنونا هاي إلهي هكو حفظيو أفرت السنة وصوص عطنا دولة كينيا ويقول شقين يدولة إيجاد السلام عليكم